Assalamu alaykum kusoo channelkii daacadda buluxbay waanigu waa Xasan Usmaan Haaji kusoo dhaw markale barnaamijka moogtahay oo dhawaanahan karatiilka koronaha meel ugu xabisnaa barnaamijkeena maanta waxaa laga casuumay wadanka Spain hola miyamo Xasan Usmaan mucho gusto idima xamaniyaha aqyaari magacaygu waa Xasan Usmaan kusoo dhaw markale channelka daacadda buluxbay Moogtahay daawado ama dhageysto in Spain ay dhacdo koonfurta galbeed ee Europe. Spain waxay dhul ahaan ku fadhisaa 185 gacanka Iberia ama jasiiradda Iberianka loo yaqaan, iyadoo dhulkaasi la wadaagta dariskeeda aadka u yar ee waddanka Portugiiska. Dhulka Spain waxaa ku jira laba jasiiradood, midda koowaad oo ah jasiiradda lagu magacaabo Canary oo ku teesan xeebta waqooyiga Afrika, gaar ahaan Marooko, iyo jasiiradaha Biliyaag oo iyagana ku teedsan badda dhexe. Ma soo ogtahay daawado in magacii hore Spain ee muslimiinta iyo dunida inteeda kale u garan jireen uu ahaa Andalus. Dhulka ay maanta ku fadhiyaan Spain iyo Portugiiska ee jasiiradda ama gacanka Iberia iyo qaybo ka mid ah Faransiiska ayaa waxaa la oran jiray Andalus. Magaca Andalus maanta ma ahan mid dabar go'ay ee waxaa loo yaqaanaa qaybaha koonfureed ee dalkaasi Spain, waxayna ka kooban tahay 8 gobol, waxaana Andalus maanta caasimaddu ah Qurdoba. Ma soo ogtahay daawado calool xumo midii ugu xumeed ee dhulka Andalus la oran jiray Spain maanta lagu magacaabo ee ka dhacday inay ahayd boqorkii ugu dambeeyay ee muslimiinta ee dhulkaasi Andalus ka talinayay Abu Cabdullah inuu ka baxay qarnaada isagoo ooynaya kadibna oo hooyadii u timid ay ku tiri u ooy sida dumarka oo kale boqortooyo cizi iyo sharaf aad u ilaalin weyday sida ragga oo kale ee u ooy sida dumarka oo kale. Isla meeshaasi waa meesha muuqaalkan idiin muuqata ay maanta ku qoran tahay Buorto del Suspiro del Moro oo ah goobtii baroorta. Taasi waa cashir ka mid ah casharada laga barto dadka midnimada, islaamnimada, walaaltinimada diida waxa ay ka dhaxlaan. Ma soo ogtahay daawado xilli ay ku beegnay 852 nin lagu magacaabay Cabbaas ibnu Firnaas inuu iska soo tuuray minaaraddan idii muuqata oo masaajidka muslimiinta ay ku dekadaan ahaan jirtay, laakiin maanta kaniisad iyo masaajidba isku ah. Cabbaas ibnu Firnaas ayaa xilligii uu minaaraddan iska soo tuuraya doonayay inuu ogaado sida shimbiraha u duulaan, waxaana la sheegaa in Cabbaas markii dambe uu ku guuleystay inuu hawada ku jiro muddo daqiiqado ah, waxaana Cabbaas loo yaqaanaa inuu yahay ninkii ugu horreeyay ee bini'aadama ee soo alifay waxa maanta loo yaqaano diyaarad. Ma soo ogtahay daawado in Isbaanishka waxa ugu saameynta badan ay dunida ay ku leeyihiin inay tahay in luqadooda Isbaanishka ay dunida wada gaarsiiyeen qarnigii 16-aad, gaar ahaan qaaradda Amerika. Luqadda Isbaanishka waxaa maanta ku hadla dad gaaraya 400 milyan oo ku kala nool 22 dal. 35 milyan oo ka mid a dadkaasi waxay maanta ku nool yihiin Mareykanka oo keliya. Ma ogtahay daawado ama dhageysto in luqadda rasmiga Spain looga hadlo in lagu magacaabo Castilian, waana luqadda ugu badan ama ugu ballaaran ee dalkaasi Spain dhexdii looga hadlo, waxaana luqaddan Castilianka guud ahaan loo yaqaana Spanish. Qiyaastii waxaa ku hadla 74%. Inta badan luqaddani waxaa ka buuxda luqadda carabiga. Ma soo ogtahay daawado in luqadda labaad ee dalkaasi Spain looga hadlo inay tahay midda lagu magacaabo Catalan, 117% ayaa ku hadla, waxayna luqaddan xiriir dhow la leedahay luqadda loo yaqaan Occitan oo ah luqad looga hadlo koonfurta Faransiiska, waxaana luqaddani ku hadla 4 meelood 5 meel dadka ku nool Catalonia. Ma ogtahay daawado in gobolkan Catalonia uu ka kooban yahay 4 gobol ay caasimad u tahay Barcelona? Gobolkan Catalonia ayaa ah magaalada labaad ee ugu dadka badan Spain. Waxay sidaasi oo kale gobolkan Catalonia kaalinta lixaad ka gashay sanadii 2020 caasimadaha ugu dadka badan Yurub, waxaase kaalinta shanaad ka riixday sanadkii 2020 Madrid oo isla yihiin El Espanya. Ma soo ogtahay daawado in Spain laba qayb oo ka mid a dhulka Marooko ay xuug ku qabsatay xilligii muslimiinta laga soo saaray dhulkaasi Spain
dhulkaasi ilaa iyo maanta Spain gacanta ku haysato waxa lagu kala magacaabaa Malila ama Malia iyo Sabta. Ma soo ogtahay haddii dhulkaasi lagu magacaabo Malia ama Malila oo ah qayb ka mid ah dhulkaasi Marooko dhul ahaan ay la mid tahay adiga oo jooga Spain ama qayb ka mid ah Europe? Haddii ugu ma joogtid dhul ahaan Spain ee waxa joogtaa dhulka Marooko laakiin waxa meesha xukuma waa Spanishka waxayna la mid tahay adiga oo jooga Europe. Waana sababta ugu badan dadka tahriibiyalka ay meesha ugu dhibaatoodaan iyaga oo doonaya in Maliya ay galaan iyaga oo doonaya in Europe ay sidaasi ku joogaan waa Marooko gal kadibna Europe ayaa sidaas isaga joogtaa. Kale hadii dadka tahriibiyalka hadii xalane dhulka Soomaaliya oo kamida la dhihi lahaa Europe iyo Mareykan ay kamid tahay maxay sameyn lahaayeen? Ma ku xuumi lahaayeen oo misdhibi lahaayeen? Mise dhulkii xoog looga qaatay ayay soo dhacsan lahaayeen? Ma ogi ha i weydiin reer Faaxmad Madoobe haddaan nahay 30 sano ayaan qax ku jirnaa kursiraadisna ma dhaafno. Allow noo soo gargaar arkuu sida noo galaya arkuwaasa kuya kurkina maxaan dhahaa. Moogtahay daawada uu ama dhageysto in Spain dhaqaalaha ugu badan uu ka soo galo dadka dalxiisayaalka. Qiyaastii sanadkii waxaa soo booqda 18 milyan oo dalxiisayaal ah, kuwaas oo qarash ahaan soo geliya isku celcelis ahaan 18 milyan oo dollar sanadkii ama wax ku dhow. Inkastoo sanadkan uu koronaha kow iyo kurtub u keenay Spain, maxaa yeelay Spain waxay ka mid tahay dhulka ugu fisqiga badan adduunka aynu saarannahay. Maxaa yeelay Spain waa waddanka dadkiisa u sharciyeeyey in iyaga oo qaawan ay socon karaan. Haddahe waa sida hooyadood ay ku dhashay dadkaasi iyagoo qaawan ayuu sharci u ogolaanayaa inay socdaan. Waxayna leeyihiin xeebadhan oo dadka qaqaawan ay joogaan oo fisqiga lagu sameeyo. Waana sababta dadka dalxiisayaalka ay u doortaan Spain isqaawintaasi xorta iyo fisqiga fagaaraha yaal. Ma soo ogtahay daawadow in Spain ay tahay waddanka labaad ee dalxiisayaalka aad u booqdaan marka laga soo tago Faransiiska oo kaalinta koowaad kaga jira dhanka dalxiiska adduunka? Ma soo ogtahay daawadow in Spain ay caan ku tahay ciyaarta loo yaqaano flamenco? Ciyaartan oo ah mid ay wada ciyaaraan rag iyo dumarka, waa qoobka ciyaar ee waddamada Isbaanishka looga hadlo qaar badan ay ciyaaraan. Ma soo ogtahay daawadow in ciyaarta loo yaqaano la tomatina ama ciyaarta yaanyada ama tomaadada laga ciyaaro dalkaasi Spain inay tahay ciyaarta ugu weyn ee raashinka lagu ciyaaro ee dunida ka jirta? Waxaana ciyaartani la tomatina la qabtaa sanad waliba arbacada ugu dambeysa bisha Agoosto ayaa la qabtaa. Waxaana qiyaastii ciyaartaasi lagu jujubiyaa ama lagu baduuqaa ama lagu xasuuqaa yaanyo ama tomaado gaaraysa 130 tan. Ma soo ogtahay daawadow in ciyaarta ugu halista badan ee Spain laga ciyaaro inay tahay ciyaarta lagu magacaabo Caridas de Toros? Ciyaartan ayaa ah in dibi caraysan lagu soo fasaxo dadka kadibna cagta wax ka day lagu dhaho haddii uu dibigaasi ku dilana tolkaaga iyo qaraabadaada Allah kuugu xiriiriyo waaye. Ma soo ogtahay daawadow in ciyaartan dibiga dadka ereyanaya laga mamnuucay gobolka Catalonia ee dalkaasi Spain sanadkii 2012 kadib markii dad badan uu u ololeeyay xayawaanada ay ka soo horjeesteen in xoolahani si xun loola dhaqmo? Waxaana arrinkaasi ka fadhiistay baarlamaanka gobolkaasi Catalonia. Cajiib, meeshan xayawaanka noloshiisa ayaa loo doodayaa oo ciyaar intaasi qarni soo socotay ayaa sanad yar lagu joojiyey dhibkii lagu hayay dibigaasi iyo dhibkii uu isaga geysan jiray. Innagana 30 sano waxa soo socday ayaa 30 sano dab ku sii shidaynay. Allowna soo hanuuni oo qulubteena isku keen. Hagaag, Spain haddii aan ku sii nagaano maanta calool xumo badan oo dhanka taariikhda Islaamka ayaan ku sii arkaynaa iyo dhaqan dooris aad u xun. Waxa inoo balan ah barnaamijkan iyo mid la mid ah oo aan ku kulanno insha Allah isbuuca kan xiga. Haddii aad u baahan tahay barnaamijyadii hore ee ma ogtahay, waxaad ka daawan kartaa playlistiga channelka oo u qaabaysan inaad ka hesho barnaamij walba oo channelka ka baxay. Waa anigoo Xasan Cismaan Xaaji.